iyada oo doorashada guud ee dalka Ingiriiska ay dhici doonto toddobaadka dambe maalinta Khamiista ee 4 Julaay waxaan warbixintan ku eegi doonaa saameynta ay codadka muslimiinta iyo carabtu ku yeelan karaan natiijada doorashada Ingiriiska dadka danaya doorashada Ingiriiska ayaa raba inay ogaadaan inta ay leegtahay saameynta codbixiyeyaasha muslimiinta iyo carabtu ay ku yeelan karaan natiijada doorashada guud ee la qorsheeyay 4 Julaay doorashadan ayaa ku beegantay xilli uu dagaal ka socdo gobol fog oo uu bari xukumi jiray Ingiriisku. Ololaha dagaal ee Israa'iil ay hadda ka wado Gaza waxa uu kala qaybiyay rayiga shacabka Ingiriiska, waxaana dalil u ah dibadbaxyo ka dhacay wadooyinka dalkaas iyo dibadbaxyo ka dhacay dhowr jaamacadood. Laakiin dagaalka Gaza saameyn dhab ah ma ku yeelan doonaa natiijada doorashada. Muslimiinta Ingiriiska ah iyo muwaadiniinta asal ahaan kasoo jeeda carabta ma samayn karaan isbeddel. jawaabaha su'aalahan ayaa u muuqda kuwo isku dhex jira maadaama dagaalka Gaza walaac ku keenay muslimiin badan oo British ah iyo muwaadiniin asal ahaan ka soo jeeda dalalka carabta iyo sidoo kale dadka Britishka ah ee kala duwan qoomiyad ahaan iyo diin ahaanba sida laga soo xigtay diiwaanka xogta rasmiga ah tirada muslimiinta dalka Ingiriiska ku nool guud ahaan waxay ku dhow yihiin 4 milyan oo qof oo u dhigantay 6.5% tirada guud ee dadka Ingiriiska balse waxaa laga yaabaa in 100% ay korodho gaar ahaan marka loo eego celceliska da'da muslimiinta ee dalkaasi xaafadda Totting ee koonfurta London calanka Falastiin ayaa lagu dhajiyey daaqadaha maqaayado badan oo ay leeyihiin dad ka soo jeeda Pakistan iyo Bangladesh tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii Hamas ay ku qaadeen Israa'iil 7 Oktoobar 2023 iyo dagaalkii xigay ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza waxa ay warbaahinta Ingiriisku aad u hadalaysay carada muslimiinta Ingiriiska ay ka muujinayaan falcelinta siyaasiyiinta Britain gaar ahaan hoggaamiyeyaasha Ingiriiska xisbiga shaqaalaha oo dadka qaar ay tilmaamayaan ray ururinta uu sameeyay sida wargeyska The Economist iyo midda kale uu daabacay wargeyska Financial Times ayaa muujinaya inuu ka horreeyo xisbiga talada haya MK ee Conservative-ka. xisbiga mucaaradka ah ayaa inta badan lagu tiriyaa xisbiga ay ugu jecel yihiin muslimiin badan oo Ingiriis ah. sida ka muuqata ray ururin ay sameysay hay'adda Salvation Foundation kadib codsi ka yimi ururka Muslimiinta League ee xisbiga shaqaalaha kaas oo tilmaamay in 68 muslimiin ah ay sheegeen inay u codeeyeen xisbiga shaqaalaha doorashadii guud ee sanadkii 2019. laakiin 4 sano kadib qayb ka mid ah muslimiinta Ingiriiska ayaa dhaleeciyay mowqifka hoggaamiyaha xisbiga Labourka ama shaqaalaha. bilowgii dagaalka iyo hadalkiisii ku saabsanaa xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. hoggaamiyaha xisbiga shaqaalaha waxaa kale oo ugu baaqay xildhibaanada xisbigiisa inay ka fogaadaan inay u codeeyaan muushin ka socda aqalka baarlamaanka ee ku baaqayay xabad joojin bishii Noofeembar ee lasoo dhaafay. ka hor inta aanu ka noqon si uu ugu baaqo xabad joojin iyo in la taageero bilowga geeddi-socod nabadeed oo lagu xalinayo xasuuqa Falastiin. ray ururin la sameeyay ayaa muujinaysa in tirada muslimiinta ee doonaya inay codeeyaan xisbiga shaqaalaha ay yihiin ku dhawaad 60% halka muslimiinta doonaya inay u codeeyaan xisbiga talada haya ee Conservative-ka aysan ka badnayn 12%. waxaa hadda baarlamaanka Ingiriiska ka mid ah 3 xildhibaan oo muslimiin ah oo matalaya xisbiga muxaafidka ah ee Conservative-ka. waxaa laga yaabaa in siyaasiga ugu caansan ee muxaafidka ee asal ahaan ka soo jeeda muslimiinta uu yahay Nadim Sahawi, kaasoo asal ahaan ka soo jeeda Ciraaq, kaasoo jagooyin dhowr ah ka soo qabtay dowladihii kala dambeeyay muxaafidka. xilkaas oo ku jira wasiirka waxbarashada su'aasha ah codadka muslimiinta iyo carabta saameyn intii leeg ayay ku yeelan karaan guulaha la filayo in xisbiyadu ka gaadhaan doorashooyinka soo socda ayaan si sax ah looga jawaabi karin ilaa natiijada codbixinta lagu dhawaaqo. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121